ugu dambeyntiina xukuumadda Puntland ayaa sheegtay in ay gacanteeda ku soo celinayso magaalada Laascaanood oo ka tirsan gobolka Sool iyo magaalada Ceergaab oo ka tirsan gobolka Sanaag kuwaas oo ay isku haystaan Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo su'aalo laga weydiiyey barta Club House-ka ayaa sheegay inay wadaan qorshihii ugu dambeeyay ay kula wareegayaan magaalooyinkaasi. Gobolka Sanaag si dhammaystiran ayuu ugu jiraa gacanta Puntland marka laga reebo degmada Ceergaabo. Ceergaabana hawsheeda waa socotaa oo waan dhammaynaynaa, sidoo kalena Laascaanood ayaa iyana dib aan ula wareegi doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiir Dhabancad. Sidoo kale wasiirka oo ka hadlayay shirka tendada Fisioni ayaa sheegay in shirkaasi beesha caalamka ay go'aankiisa dhigtay, dadkana ay isugu yeertay si loo qabanqaabiyo. Hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa waxuu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay ka jirto waqti kala guura, islamarkaana la filayo in doorasho dalka ay ka dhacdo waa haddiiba lagu heshiiyo khilaafka taagan. ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho application-ka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.